warbixinteenan waxaan ku weegaynaa ciidamada dowladda Ukraine oo saacadihii la soo dhaafay la sheegay in gantaalo halis ay ku weerareen gudaha waddanka Ruushka. Waana wararka farakutiriska ah ee mararka qaar laga soo sheegayo xuduudda ay wadaagaan dalalka Ruushka iyo sidoo kaleto waddanka Ukraine. Wakaaladda wararka u faafisa dalka Ruushka ee TASS la yiraahdo ayaa lagu daabacay in ciidamada dowladda Ukraine ilaa iyo dhowr gantaal ku soo rideen gobolka u dhexeeya ama xuduuddu waa dalka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Gobolkaas oo la yiraahdo Belgorod ayaynu ku soo dhaceen dhowr gantaalada ay soo tuureen ciidamada. Dhowr ka mid ah gantaalo ay soo tuureen ciidamada dowladda Ukraine. Laakiin Ruushka ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in gantaaladaasi dhexda ay ka qabteen nidaamka difaaca ee ciidamada dowladda Ruushka. Waxaan ku guuleysanay in gantaalada cadowga ay soo tuureen isla markaana si ku meel gaara ay u doonayeen, buu yiri. In dhibaato ay ku gaarsiiyaan ciidamada Ruushka ayaan u suurti gelin, oo waxaanu ka qaadnay tallaabo, ayuu yiri mas-uul u hadlay dowladda Ruushka. Laakiin qaar ka mid ah gantaaladaas oo ku dhacay magaalada Belgorod la yiraahdo ee xaruntu waa gobolkaasi ayay dowladda Ruushku waa sheegaysaa in hal qof uu ku dhaawacmay, qofkaasna hadda lagu dabiibayo xarumaha caafimaad ee ku yaala magaaladaasi. Waxaana la soo warinayaa in dhismuhu qofkaasi ku jiray ay markaasi gantaalada ku dhaceen oo ay dhibaatada ka soo gaartay. Sidaasi waxaa ku waramaya markaasi saraakiisha ciidamada dowladda Ruushka. Si gaara weerarkaasi waxa uu ka dhacay tuulada la yiraahdo Isloshiq ee ku taala Belgorod gobolka la yiraahdo. Waxaanu aragnay qiiq cirka u sii baxaya oo markaasi ka soo baxaya goobta ay wax ka dhaceen. Markii dambena waxay noo suurta gashay, buu yiri, in arrinta aan tallaabo ka qaadno. Sidaasi waxaa dhahaya gudoomiyaha gobolkaas oo la yiraahdo Gladkov. Waxa uuna sidaasi ku qoray bartu uu ku leeyahay telegramka, isagoo oo sheegay in marka duqeymaha isku dayga ah ay sameynayaan ciidamada dowladda Ukraine ay inta badan yihiin kuwa guuldarro ku dhammaada. Inkastoo la arkay, buu yiri, qiiq ka baxaya tuulada Isloch la yiraahdo, haddana taasi kama dhignayn, ayuu yiri, in wax weyn oo dhibaato uu geystay gantaalka ay soo tuureen ciidamada dowladda dalka Ukraine. Waxaa muuqanaya in qaar ka mid ah gantaalada ay adeegsanayaan ciidamada dowladda Ruushka iyo kuwa dowladda Ukraine ba ay haatan yihiin gantaalo casriya. Dowladda Ruushka inta badan gantaalada ka yimaada dhinaca dalka Ukraine waxa ay sheegtaa in gebi ahaantood ba ay burburisay, halka ama labada xabe ee gudubtana aanay ahayn kuwa saameyn weyn geysan kara. Sidaa oo ay tahay ayaa haddana maalinba maalinta ka dambeysa waxaa dhacaya dagaal adag oo labada dhinac u dhexeeya. Gudoomiyaha gobolka Belgorod oo hadlaya ayaa yiri waxaa jirto xoogaa waxyeelle iyo burbura oo dadka deegaanka ii si gaara dhismihii ku dhacayba soo gaaray. Qiiq weyn ee jurbabaha wada isqabsaday ayaan isaguna sidoo kaleto wax dhibaato aan geysan, ayuu yiri. Sidaasina waxaa qoray gudoomiyaha gobolkaasi. Waa ninka la yiraahdo magiciisu markaasi uu yahay gudoomiyaha gobolkaas oo la yiraahdo Gladkov ayaana warkaasi qoray. Mararka qaar dowladda Ruushka waxaa sheegataa in marka ciidamadeedu lasoo weeraray oo gantaalo ay markaasi ku habsadeen meelaha qaar. Laakiin ilaa iyo hadda dowladda dalka Ukraine kama faallon weerarka la sheegay in dhinacooda uu ka yimid. Warar
maalmihii hore ay warbaahintu helaysay si gaar ah labadii maalin ee u dambeeyay arbacadii iyo talaadadiina weydaartay ayaa sheegaya in tuulada la yiraahdo Isluuqi ay caadiyanba wajahaysay dhibaatooyin kala duwan. Laakiin hadda Belgorod oo iyaduwa xarunta gobolka laga maamulo ayaa markii labaad waxaa gantaalo ku soo weeraray ciidamada dalka Ukraine, sidaa oo ay tahayna khasaare badan ma geysan. Iyadana dhinaca kale, ciidamada dowladda Ruushku ilaa iyo hadda maanay soo bandhigin in argoosi adag ay qaadeen oo iyaguna ay weerarkaasi ka jawaabeen. Laakiin sida laga soo xigtay gudoomiyaha, waxa uu sheegay in hal qof oo keliya uu ku dhaawacmay, isla markaana guryo ay ku burbureen. Qofkaasna hadda xaaladiisu way aad u fiican tahay. Degmada la weerar tuulada la weeraray ayaa ku taala galbeedka magaalada Belgorod ee gobolkaasi Caruntwa, waxayna ku taalaa tuulo aad ugu dhow meelaha ay joogaan ciidamada dowladda Ruushka. Waxaana tuulooyinkaasi ama degmooyinkaasi ka mid ah degmada la yiraahdo Dergijuu iyo sidoo kaleto Kharkov, labaduba waa magaalooyin ku yaala gobolka Kharkov oo ay dowladda Ruushku hadda ciidamadeedu dagaalka ka wadaan. Laakiin tuuladan la yiraahdo Isluuqi iyadu waxa ay 11 kilomitir oo qura ay u jirtaa xuduudda ay wadaagaan Ruushka iyo sidoo kaleto waddanka Ukraine. Dhan kastaba marka la eego waxaa hadda muuqanaya in markaasi ciidamada Ukraine qudhoodu ay adeegsanayaan hub ay ka heleen saaxiibadooda oo Mareykanku ugu horreeyo. Inkastoo ilaa iyo haatan dowladda Ukraine aanay ku guuleysan xitaa in ay dib u duqeyso magaalooyinkii laga qabsaday, haddana dadaal xoog leh oo isku dayo dhowra ayay qaadayaan ciidamada waddanka Ukraine. Maanta waxa ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka in maalmihii u dambeeyey wax ka badan 39 diyaaradaha droniska ah ee ay leedahay dowladda waddanka Ukraine ay dhulka soo dhigtay. Waxaana saraakiishu ay sheegayaan in haatan ay gabaabsi ku yihiin ciidamada qalabka sida ee dalka Ukraine, qalabka militariga, iyagoo dhinaca kalena u muujinaya in xaqiiqda ay tahay in ay isdhiibaan haddii nololeeyay rajo kaga jirto. Haddii kalena Ruushka uu markaasi wadi doono tallaabada ay kaga mamnuucayaan ciidamada Ukraine goobaha ay dalka Ukraine ka joogaan ciidamada Ruushka, arrintuse waxay u muuqataa mid labada dhinac midbu kan kale ku eedaynayo. Inkastoo ciidamada dowladda Ruushku ay haatan yihiin kuwa iyagu gacanta ku sarreeya, haddana weli Ukraine waxa ay diyaarinayaan dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa oo ay ku dhibtoodaan ciidamada waddanka Ruushka, maadaama awood ahaan aanay iska dhicin karin. Ayay waddooyinka waxa ay ka buuxinayaan ciidamada Ukraine bambooyin iyo sidoo kaleto gantaalada culus ee dhowaantan ugu yimid dhinaca iyo dalalka saaxiibada yihiin. Ruushku qudhiisu hadda waxa uu ku jiraa diyaar garow saddexaad oo aad u culus, kaas oo mar kale xaaladda Ukraine ka dhigaya inaanay faray ka qodnayn. Laakiin wejiga saddexaad ee xukuumadda Ruushku ay u qaadi doonto dhinaca Ukraine weli ma cadda.